أن إجابة وحصابة تجور كقط بس رأسها هراء شجني هرت الدينية المحلال بامسوا حارن أنا أم لين ما ينن قط بس رأس ومالي ده ما قاعد سجب بحسمة هنا جبرا نكاح لوحير المجرتو ها مرك حدي لقريي كل يبو قريس كاس لقريي أنا وحي إلى طهي إن نكاحي هدور دعي قريس كان لقريينا لبض قفوا إسقاب إسجر رالقة هداي سنجبرد رالك أهين لما قريين أنا سئ إلى طهي إن مسكحيا أهان تاسن علماء ذاك جوابي علماء دي بجوكتا قد بصيرا ده هرتا والابو ميدو حواي ميدو رقو ناقو ذاك بقيان قوادي ولقي دي اللو ويديس لكن ناك تالاقا قانينا يو حالي عيدنيان لو شاقن ميل بودة جسانيا ما علين تيبو هدو دونا مركو شقادة آدو أما صلاة صبح مركو صوتو كدو بو إمانا يا wuxuu la joogayaa ilaa 2 saac 3 saac masaajidkan quraanka soo akhriyay hore iyo hadhow xaaskiisi aadaya midina waa mid aan banaaneyno kaasi ma banaano oo waa qudbasirada la sheego oo ay nimanku qarsadaan sida la ajireed kaasi waa xaraam laakiin kan kale waligeed la waydiisay naagta umbu ka baqaya mooyaane reerkoodi uu waydiisay wayna banaantahay laakiin tii la guursadaa dib ku qarto dib ku qabto haday xanuunsato iyo haday umusho midna lama oga كلجات بقولك هذا هبين كحتى قولك كم يدعين ما أوجا هذا حمصة كلجات أم بعد اختار عارسة ما وح قرصون لكن دين توكو بناي هو الجد ويدست هذه أنك هذا إنه سؤال شيء أو يدست وحقها حكم كو إسلام ككتب وخذ بسرة من حيث هاي صدح قيبا دي علماء وقيبين قيب واكي جبر دياك هذا شيء لبقة جبر دياك هذا شيء أو بحيث رمد وإني سنك ورقبين أهلكي وعدك ورقب تجرين ولي نمو أغا نكاح سواباط لسدع علماء ذا رشيغان إنك استو قول أو آد حوق بدنا الأولياء هي قبدا لين ويقرسن كرتا كاللبات أو قبدا إيكا هذا شوحا واي إن محالة دها أهلكي أغي هي لكن ناكتي أولاق قري كاسنا إمام أحمد نفتي سوحوك لقيبية علماء ذا لبي أقيبية إمام أحمد وحودي ذا إن لقريو قورك أصلا أو وحوشيغا إعلان النكاح با قورك لو تلقل وإن لأغا ذا ulumadana waxay dhahdaa qayb umada kamid ah haday ogtahay intaas ka ka filan eelan oo in shakhsiga walba uu ogaado qasab ma ah marka wixii maslaxa loo qoriyay muddo muayyan ah oo muddo waqti gaaban ah dib ma leh laakiin in la dhaw gabadha waligeed baa qarsanaato sida gabadha ay shaqta dib ayaa ka iimaanay islaamkana dib kama ogola la darar wala dirar wax kasto oo dib keeno waa in la zuuriyo dibka adarar yuzal maadaama guurki hadba dib ka imaado mid lagu degan yahay oo nafti ay ku xasilantahay ma noqon doono sida darteed waxa ka raatid maayo noocas guurka kamid ah in aan la aqbalin oo la joojiyo oo islaamkana uuna ayadeelin een waxa jira guurar laftirkooda shuruudo ah waxa laga yaabaa laba qof aa isjeclaatay waa la sheekaystay inkastoo hadda nimanka hadda jooga guurka ay gogosh u fahmeen qaar kood oo guurka loo maleeyay inuu intaas la ku egyahay een muddo isqabayna 5 bil 3 bil 2 bil haddii isfahanno oo labadanada aan isfahmi karno oo dad isfahmay aan noqono waa dheereysan karnaa guurkaas laftirkiisa shuruudo la isku guursanay maxay diin ku qabtaa guurka xaraan waa nikaah mutaa la dhaha xaraan qadci waa la isku guma iimaanay ha ninku haddii la guursado inta dhaadheysanay guriga ma ka xirin kara horta ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu dhahay quraanku ku sheegay waashiruhunna bil ma'ruf wuxuu amray mu'ashara xasana dhaqan wanaagsan dhaqanka wanaagsanna waa laba dhinac inuu ka yimaado hal dhinac kelima aha haddii aad xanaaqsan tahay waxaa wanaagsan in aad kala hadashid arrinkaas oo aanad ka codsatid inaad adiga u baahan tahay inaad nasatid ama aad ka maqnaatid muddo si mushkilada loo xaliyo laakiin ma aha guriga iga baxay iyo inaad adiga ka baxdana kuma banaan inaad asaga bixisana kuma banaan sharcan laakiin wixii la isku afgarto aad dhahdo aniga sidaan dareemayaa xanuunkana ahaayo waa ma sirsanahay dibna ma aha inaad ka sheegtid sida inaad sheegtid sida dareemaysid waxaan u baahanahay inaan nasto waqti isii taas haddii uu ka ogolaado inuu guriga ka baxo iyadoo lagu wada heshiiyey dib male haddii adiga uu ku ogolaado inaad baxdo muddo kadib aad soo noqotana dib male laakiin in guriga lagu burburiyo sabab nin kinaag labaad uu guursaday anigu ma arki xal inay tahay waayahay intaan barnaamijka soo gabagabeynin gabadha yar yaraa barnaamijka inta badan nagala qayb galaayo oo laga yaabo qaarkood inaysan weli guursan adduunyadu waa u hor leedahay ninna waa rabaan iyo ina aroosaan maxaa talood siin lahayd horta gabdhaha si ay u noqdaan gabdho wanaagsan oo qoys islaam ah oo wanaagsan oo soomaali ah u soo baxo horta gabdhayahow waxaan idigula talinayaa horta midda ugu horeyso ilaahay cabsidiisa ayaan idigu dardaarminayaa xoogaago waxaad moodaa ilbaxnimo casri inayna soo gashay
een gabadheena hadaan arodo macnaha hadaan masayro ninka guriga ma ka ceyrin kara tiiba wax uga aan daba socda horta ninka ilaaha qawaama siiyay inaan qawaaman inaan ma arte aan mas'uuliyadiisa inaan u ictiraafno guriga asaga iska leh asaga maxayto yaa mas'uulka ah nin gurigu mas'uulka ka ah dil dhowa laga ceyrin meesha dagaal xun baa yaalla marka arte inaan mas'uuliyadii aan ogolaano nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa qof bini aadan aan u sujuud dhihi lahaa haweeney ayaa waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud meeshaasay jirta arrinta horta meeshaasa idinka jirto haddii u ma artahay ninkii uu kugu xumaadana waxaa la rabaa inaad ilaahay ka barido nabiyullaahi ibraahim marka idima badinaya lakiin example aa usoo qaadanaya markii maxay aheeto ay gaaladii ay dabka ku rideen muxuu yidhi ilaahi subxaanau watacaala yaa naari kunii bardan wa salaaman calaa ibraahim ilaahayow ninkan xunka oo dhibka badan oo marka hore nin fiican iskaga kaydhigay oon sidaa ku guursaday oo haddana markii dambe ila soo baxay through kalagis ila soo baxay tru kalagiisa ila soo baxay oo macnaha wejigiisa iga qarsoonaa weji kale ila soo baxay ilaahayow adigaa bardi iyo salaam iga dhigi kartaa horta waa inaad tiraahdid gabarya muslimada ah maxaa yeele waxaan meesha ka bixinay wax maqaadiir la dhaho gabdhaha horta inay isku kalsoonaadaan kalsoonidooda iyo self steamkooda inay kor u qaadaan inay hadday guursanayaan ninka ay guursanayaan reerkooda ay u keenaan laga fiiriyo hadday reerku yidhaahdaan ninkaa nin fiican ma aha ilaan waalidkaa wuu kaa garasho dheer yahay wuu kaa weyn yahay in uu yidhaahdo ka istaag inay waalidka warkooda maqlaan gabdhaha guriga leh waxaan ka waaninayaa nimanka markii ay guriga yimaadaan oo shakiga iyo shidada lagu ibtileeyay ninka markuu taleefankiisa komadiinka saaro inta qaadid ha fiirinin oo ha dhihin yuu la hadlay yuu fiiriyey wax walbuu ilaahay kaa qariyey qiimo iyo wanaag baa ku jira marka qoysku wuxuu ka bilowday labada qof ee lamaanaha ee shalay isdoortay waxaa laga yaabaa markii la isfahmi waayo ama waqtiga uu dhammaado burbur qoyska uu ku yimaado haddii meeshaas owlaad ay joogtay dayaca ugu badan wuxuu iyo dhibaatadu waxay ku dhacdaa ilmaha xagga tarbiyadaba ha ka dhumaan mas-uuliyadda marka la fiiriyo ilmaha labada waalid yaa horta waajib ku a ilmo badanoo waxaan aragnaa hooyooyinka ay haystaan oo qaarkood aada moodo agoon aaba leh ijaabo ilmaha soomaaliyeeda dayacan maxay ka qabtaa horta diinta islaamka marka la kala tago mas-uuliyadda ilmahaas waxaa weeye mas-uuliyaddaas waxaa iska leh raggaa iska leh la-annahu rijaalka waxay ay mas-uul ka yihiin waxay ka yihiin dumarkii iyo caruurtii marka dayacaadaas la dayacay waxaa keentay qofka wax ma dayici karo haddii uusan asaga markii horeeto lasoo tarbiyeeyey qof wax dayacaya haddaa aragtid waxaa waaye qof asaga markii horeeto tarbiyadiisii ay qalal gashay ama ay xumaatay markuu qofka tarbiyadiisii ay xumaato asagana wuxuu dhalo ma tarbiyeyn karo waxaan aada cajiib u ah mararka qaarkood ragga markii iyo reer baa waxaa laga yaabaa inay isqabtaan aa ku tidhaahdid war reerkan ha duminina ninka gabadha waxay ku leedahay silac ku nool soddon guursataa dhaanto subxaana allah ilaah soddon dhun hortaa noo guurinin marka maahmaahdaasayto aniga wirigay horta maba maqlinbo laakiin qurbaha markaan tagaan maqlay horay hooyaday iyo dadka iyo ogamaba maqli jirin ninkiiyaa soo haray ninkii haddaad tidhahda war reerkan ha duminin wuxuu kugu leeyahay anigaba hooyo la-aanaan ku soo koray maxaa ka macno ah aabala-aanaan kusoo koray maxaa ka macnaa istaqfirullah markaasaytu wuxuu waxaa isaga ma garanaayo waxa dhan uu guriga u dhisila-yahay ama uu u dayacaayo mas-uuliyaddan inay tahay aabala-aantii uu soo koray la-annahu ilaahay markuu qofka uu abuuraayey wuxuu ka dhex abuuray laba qof aabbiyo hooyo aabbiyo hooyadii uu ka dhex abuuray waxay u baahan yihiin inay mutakaamil inay iskaamilaan aabbihiina uu usoo shaqeeyo iyo mas-uuliyaddii kore uu qaado hooyadiina ee ilmihii tarbiyayso laakiin haddii uu asagii uu dayaco asagay dembi ku tahay reerkan adaa ka mas-uula mas-uuliyaddii aad qaadi weysay darteed waa lagula xisaabtamaaya soomaalida dhibka ka jiro tahriibka balaayada gabdhahan la wada furayo gabdhahan iska socdo oo muxrum la-aanta kulli raggii dhalay baa dayacay ilaahay hortiisana ayagaa la weydiinayaa marka waxaan aad iyo aad iyo aad dadka ugu boorin lahaa qofka mas-uuliyadda inuusan qaadin hadduusan qaadi karin la-annahu hadduu mas-uul qaado waajibay ku noqonaysaa laakiin qasab ma lagu dhahaayo ilow mas-uul qaad haddaadan qaadi karin marka horeba ka faker intaas kadib waxaan rabaa ilmihii waxaa markii la dhalay kadib
تربيضه إلهي سيبه أقطع لجلي محي أقطع لجلي المهي هرت ورقفك لبضقف مركي أي لبقف أو إسكورسدين مال في عن كي مادين سد ولا على ناشيكن حبكي وإلهي ودارتي معركة أما كتاب هذا عن كأرجني أما النبي عليه الصلاة والسلام لاج ناشيكي لجو جورسدي كدي محلو بهي وحلو بهي رير كان مركي إسوي مادين أو بروسس كي لقطع لجلي نن أي صار دافن هرت هر إني فريستان أو يدعيستان مركي دعيستان كدب اي كحلان رير كان لدي سيدي لو وضايا لان وحو البقدون كجوغو وحو ليا رول ان ريغوليشن ولي شرعي بوليا شرعي غير ربنا قريغان حب كير ربنا انا نقدقنو حب كير ربنا انا وحسو بنو الما مركان حدو الهي نصيو او رزق الهي نغو ارزاقو سيدي ربنا المهان انا نقرنو ما عنده ويدا قبر وحي يغشي كينيسي نمبا وحو كسو تغي لح عرورة تضبع عرورة قبر كالو قرسري oo wax baratay oo kala arag ma sha Allah gabadhiga waxay leedahay ninkaan maxay naad ku soo furtay waa nin fiican maxay isku fureen waa nin aan la heli karin waxaan aniga markay la ii sheegay Allahu Akbar reerka horta caruur markay dhalaan kadib aa su'aashaas is weydiinayaan ku ir dibkaba wuxuu yimaadaa markay wax la dhalay intaan wax la dhalin dadku waa saaxiib wax la isku qabanayaa iska yar haye wax macnaha ma israacnaa haye xataa dhaqaalihii oo kale tubaba la isku qabsanaayo laanahu labadan qof وحاول محي عنايان بلك مركع عرور تماد أو مسؤول يماد أو عمت تماد أو إسبتال يماد أو حفايد تماد أو إسكول يماد أو دكس يماد ما أنت سوى مركع شدة بلا منس مركع وحاول مسؤول كرجب وإلهي ساري دو مركنا وإني أقدم بيان معنى هذا وحاول حدان جورج لك على دم بينين جورجاس ودمية إنه دمنا مرنا ناقة دمر كاكينا مرنا رقا كينا مر دمر كاكينا وحاوي مر الله مركي وحدة شيء انت هريتو رقي مركي لو ريستو وحي لي يرهدين اون رسف شسو بنا وحي يرهدين قبرنا انت يسا وحدة لين وما شاء الله كالا أرك مركي هلا عنوك داش الله بصدح مركي داش نكانيتو ما وكو بحين كاري وحا ربتي تسكسامي واحد ninkii ramuxu sameeynaaya gabadhan waxbay dhashay meeshan maba ka baxayse adi maalba kufurinka ugu bootay barka na hadda waxa samays waa kufura naa waxa dad samays waa kufura ma qajora naagta la furay waxaan hadda ka hor yiru ku akri jiray Allah yarhamu in Sheikh Umar Faruq waxay burku noo yimid 1993 wuxuu noo yimid magaalo Sweden la yiraahdo waxay sameeynaayeen rag dalqadko toolabo to saddex markii dambe ilaa shii qowqiil raadi markaa say wax yeelna markaa suulay markaa horeeto maxaa isaga dheeleysan bahashaanayto in lagu dheelo loogu matalgelin markay wax de wax laga fursan waay laanahu guri dumay arshiga ilaahay ayaa ka gariira shaydaanka reerkaas isku soo dirayna waxaa la fariisiyaa kursi aan dadka kale la fariisan taajna waa loo saara marka guriga weynanka uu leeyahay anagana waxaa Soomaali hadaanahay aad noogu batay waxaan la yiraahdo furriinka gabar labaatan aan gaarin oo wax arkaysa laba ilmood wadato maxaa keenay ko sabirka waa yariya hadda gabdhaha dhalinyarada ay ragga joogo romantic iyo flower in la isku keeno iyo masha Allah gabar yahay in I miss you iyo daalin iyo waa isdhihi yaqaana laakiin sabir waa ibr waa mahadsantahay in ijaabo Maryan Sharif in gabdha badan oo Soomaaliyeed ah barnaamijkan hadda nala jooga qaarkoodna barnaamijka daawan doona marka in laga hadlo qoysaska Soomaaliyeed furriinka ku badan guurkana waa ku badan yahay waxa arkaysaa xaafadan hadda isleen nin baa degan naag ilmu leeyahay waxa laga yaabaa subaxii guri aanu ka quraacdaa sawtsiinana kala qadada u tagaa oo qodbasira ah aad ay qodbasirada noogu soo badatay een horta diiniyan waxan guurkan la qariyay guurku waa wax sharaf leh sababta loo qariyay ninkaan laga yaabo inuu qoyskan iyo naagtan ka cabsanaayo laakiin haddana dhibaatooyinkay ka mid tahay marka la ogaado dhow lagu kala tago een maxaan dhihi karnaa een marka guurka laga hadlo rag waxay yiraahdaan afar baa horta waxay dumarka ku baasreen afar baa la noobaneeyay guurkana sidiisaba waajib diiniyan ma ahan qofku waa guursan karaa waa iska deyn karaa qof cadaab iyo janno ku mutaysanay ma la maxay u guursan weeyda oo kulli aakhira la isweydiin maayo en marka la fiiriyo waxana ugu badan wadaadada ama culimada wax baratay xogaa waa ka jeebrooyin kuwa kale waa ka dhaqaale badan yihiin waxa laga yaabaa malabkooda iyo xabadsoodadooda iyo dhaqaalahoodana waa badan yahay waxa ragga kale inay ka horreeyaan u malaysaa ninkan waxa laga yaabaa inuu balwad leeyahay meeshu naag ka qaba saddex naag balwadaaba ka badan oo mas-uuliyad kala saaran oo culays ku ah aan furriinka faraha badan culimada ugu badan laftirkeeda asagoo diintii bartay markuu maanta gabadhaan furo barnaamij kala furo afar iyo shan kala barba dumarka isaga uu soo maray diintii uu bartay aawo mas-uuliyadeedii xaqiiqatan horto ilaahay subxaanahu wa ta'aala in waa maxay to
وحوش النبي عليه الصلاة والسلام أذيرك الصغى وفعله أغب حيني إنك لا تهدي من أحببته ولكن الله يهدي من يشاء إن دباتوينك ويجران بقولك سيديتن ويجران دباتوينك أتشيغي سحمدي إن بلس وحيالها سو إذي المركي يمادان سيدان أنكو قبا قبا يدي خضاب كيجي الله باري با الله قبحا الله باري إلا قبحا إن ما ديه كرنا قبلا يهو ذا إذي سودوان ما ديه كرنا een mana dhigi karno een wadaadada wadaadadu idilna dambi ma wada saari karno maxay yeele waxa waaye wadaadada waxa waaye waa indhihi mujtamaa een waxay dhahan culimo qiil ma weeyse adigu qaalin ma haysa marka hata saddexdi marka la isku furo qiilki way u keenayaan marka waxa waaye culimadeen ilaahay soo hanuuniyo ku hawlaha ku dhax jiray wadankii burbura ka dhacay noloshii qofba meel ay ka gashay een waxa laga yaabaa in dadka aysan isku meel daruufti u helin inay ku wada noolaadaan horta sharciga islaamka محيك خطا كلام مغناش عايز فرحة بدن مدة انت اللي ايجا سدين تو قشين لا بدق في كلام مغنادان دينيا بسم الله كلام مغناش ها وحاول لا بين نقوم كرتا مد ظروف ايك كحيسو وقف كي سيدي هذا ام سلمة وقلة رضي الله عنها مركي سو هاجرين اسعد هاوين كودي وسو هاجرين دين تادي مركي الهاجري سيدو قلة وكل تجي كرتان wadankii maxay toole markii dhibaato sideen oo kale wadankeena ay uga dhacdo burbur iyo dhibaato hada qoys isla wada nool ma jirto caruurtii aabihii kulli waa daruuftii kala kaxaysay laakiin hadii uu qofkaas kas iyo maag iyo maxay toole xuduudii ilaahay uu jaraya hadii uu lix bilood ka badan ma maqnaan karo ninka sharciga islaamka kama maqnaan karo haweenkiisa yacni ilaa ay daruuf inay isaga raalli yihiin ma ahane lix bilood keliya loo ogol yahay inuu ka maqnaado